waxaa rag ugu liita ninka dantiisa iyo qarankiisa iyo ummaddiisa ku shubasha noqda ee isaga lasoo dhaxyo xasan sheikh maxamuud waa nin abgaala waa nin wacaislaam dhul buu leeyahay adallaya aadan yabaal iyo johar iyo xamar intuu ka dego iyo gobollada dhexuu leeyahay awood buu u leeyahay wuxuu doonay inuu ka fulayo in kastoo ay nimankii afka duubnaa ay ku haystaan ninku yidhi sinaan mayno adna buri sarrayntiisa madaxweyne xasanow waa aniga qalankeega ha shaqeeyo anigu aanku xukumo anigu aanku taliyo waxaan holladay ama aan jeclaysto inaan dood halkan ka soo jeediyo huwan garnaqsi oo ku wajahan aan doonayo inay generationka reer somaliland iyo jiilka naga dambeeya ay sii wadaan dadka soomalina ay markhati ka noqdaan aniga oo qiimaynaya doodaha iyo isqabadka siyaasiga cakiran ee geeska afrika taasoo bilowgoodii uu ka bilowday heshiiskii ethobiya iyo somaliland ee badda balse anigu maanta uma kicin inaan heshiiskaa ka hadlo heshiiskaasi wuxuu leeyahay eh, hoggaan wuxuu leeyahay dowlado ka shaqaynaya wuxuu leeyahay madaxweyneh loo egmaday qarankan iyo wuxuu leeyahay hayda ay qusayso aniga ma hollan umana bixin heshiiskaa balse waxaan doonayaa in isdul taago taariikhda soomaalida iyo wixii la odhan jiray shantii soomaalida iyadoo ay qurux badnayd inay soomaali shan noqoto walaala ah oo wada degan oo geeska ku wada nool ama midba isku noqoto waxa su'aal leh hortay yaa awal doonayey inay soomali shan noqoto oo wada dhisanto oo istaageerto yaa awal doonayey ciddeebaa tacab gelisay ciddeebaad lu goysay ciddeebaa suurtagal ka dhigtay inay mid walba goonnideedii ay u hilaabato oo goonni u baxdo maanta sidaadla socotaan jabuuti waa doulad waana dolad soomaaliyaed nfd waxay ka tirsantahe kenya soomali galbeed waxay ka tirsantaha ethioopiya soomali koonfureed waxa ay ku doodaa inay tahay dowladda federaalka soomaaliya annaguna waxaanu la baxnay somaliland waxaa xus muhiim ah in taariikhda raggii u soo joogey wax laga qoro ilahay ha u naxariisto maxamed ibrahim cigaal khudbaddiisii uu golaha wakiillada somaliland ka jeediyey markuu madaxweyne ahaa wuxuu ka sheekeeyey sooyaalka soomaalida waxa uu sheegay in ama kun sagaal boqol iyo todobiiyo kontonkii ay burco u ka dhacay shir shirkaas oo ay qabsadeen s nl somalia national league toddobiii kontonkii raggaa halkaa burco ku jiray waxay isla soo qaadeen in soomaali la mideeyo oo shantii gobol ee somaali lasla doono wixii loo yaqaanay baan somaaliya ilahiy ha u naxariisto madaxweyne maxamed ibrahim cigaal wuxuu sheegay dood adagoooo dhex martay dabadeed waxaa la go'aansaday in erge loo diro soomaaliya oo toddoba nin ah toddobadaa nin markay tageen soomaaliya waxaa madaxweyne ka ahaa cabdullaahi ciise waxaana wasiirka arrimaha guda aha muuse boqor marxuumka wuxuu sheegay ilahay u naxariista maxamed inay la yaabeen soomaalidii halkaas joogtay wixii reer waqooyiga waday ee ahaa baan somaaliya cabdullaahi ciise ma danaynin arrinkaa iyagoo quus taagan ilahay au naxariistay muuse boqor ayaa wuxuu u ballan qaaday inay maanta iska noqdaan laakiin uu isagu dadaalo badan sii samayn doono oo uu kala shaqayn doono ban somaaliya marxuun maxamed binaa cegaal wuxuu yidhi baan haddana dib ugu noqonay magaaladii muqdisho annagoo daba taagan oo sahankeeda ah in la helo shan soomaaliyeed oo midaysan waxaa dhisnaa markaa somali national league somali youth league iyo nuv saddexdaa xisbi ayaa waxay ku shireen magaalada muqdisho sl oo ay aad iyo aad r dadka walaalaheen reer konfurta ay u buunbuuniyaan ama ay ka dhigaan inay ahayd xornimadaba tii keentay waxay ka soo hor jeedda markaa ka caga jiedayeen in shanta soomaali la midaeyo waxay u soo direen laba nin shirka waxayna qaateen guddoomiyihii shirka oo ay u soo magacaabeen xaaje ciise nin la oran jiray waxaanu ka tabinaynaa oo aan doonaynaa inay dhallinyarada reer somalilan ay ogaadaan tacabka aynu soo gelinnay iyo maskaxda inaga gashay in la helo baan somaaliya labadii nin ee lasoo diray oo uu guddoomiye ka ahaa xaaji ciise warbixintay celiyeen inay u celiyeen soomaliya dowladdii markaa jirtay ee cabdullaahi ciise xukumay waxay noqotay war nimanku wax kalaay wadaan nasiib daro sida laga weriyey raggii markaa halkaa tegey waa la xiray xafiiskii iyagiina suuqaa la ferisiyey wixiina waa lala wadi waayy garo oo waxaynu daba taagannahay in han soomaliyeed maxamed ibrahim igaal kabtirkiisa wxa ka mid ahayd aalinta haddii hargayse la odrhan lahaa nin baa midnimada soomaaliya ka soo hor jeeda waa la gogoyn lahaa naftiisumay baxdeen waxaanu nahay waxba yaanu xeerke i marin xoolana isiinine xaasha nin libin kaa xisdiyey xumaha waa yaabe waxaanu nahay kuwa halkaa u mareeyey ee waalidkayo u u mareeyey in baan somaliya la helo xaa aad ula yaabaa marka ay soomaalidu ka sheekaynayso hadalla yadoo rakiisa somali diid soomaalida kuwa kala gooya waxaasay ka sheekeeyaan u malayn maayo hadii suugaanta dadka reer waqooyiga leeyihiin afsoomaaliga laga saaro in af somali jirayo oo gaariye laga saaro oo timacaddelaga saaro oo hadrawi laga saaro oo cali sugula laga saaro oo inmumi laga saaro soomalinimaduba waxaanu ka nahay fiinta madaxanu kanahay ma nihin dad somalinimada ka carara e waxa laysku qabtay waa doladnimo si kastaba ahaatee waxay soo jiirtaa taba ee somali wqoyi oo english rotectorade ahaa iyo smalitaly rtctd lakla ahaadaba libtii guusha qarannimada iyo lasoo noqoshada xorriyadda ummadda soomaaliyeed waxaa hantiyey raggii london tegey dhego nin indhaleh iyo nin dhegaleh iyo nin shaksi ah iyo nin af soomaliga fahmo maqal xorriyadda ragga ku suntamo aa annagaana ka keeney ingiriiska waxaanse garan weynay inaanu haysanno dawladnimada yada mar kale maxamed ibrahim cegaal ilahay a u naxariistya isagoo madax ah oobrime minister ah oo wasirah iyagoo afar wasiir ah iyo afar dibatati ayay bahoryoogoodii iyo doonidii soomali wada joogtaha ayay waxay u tageen magaalada muqdisho tbo miyaa lasoo dhoweeyey weye su-aashu maya haddana waxaa dhacday waxaa la ysku qabtay halkan markii laga tegayey war aynu lix bilood haysanno dowladnimadeenna iyo aynu ku biirno walaalihin waxaa xoog badnayd war walaalihin aan ku biirno raggii laga adkaaday waxay ku mitideen inay sameeyaan saddaxiya labatan qodob oo loo yaqaani unionti ama articliskii isku taga unionkaa ha saasu ahaa nasiib daro iyagoo wata ayay tageen meeshii xamar iyagoo qodobadaa wata e 2miyaa la akriyey maya miyaa la eegay maya miyaa la qiimeeyey maya ddasbinka ayaa lagu riday waxa la yaab leh nimankii adaxda ahaa ee xaa tgey nimankii madaxda ahaa ee xamar tegey haddana qiimo ay ka lahaayeen meeshaa ma jirine shirkii golaha wakiiladuba waaba bilowday laba articleoo taryani ku qoranna waa la diyaariyey cigaano suuq isagoo joogaadu wxuogaadayin hirksocdadhamngii waaka dhacay jabka foosa xun aa samaysmay dowladdii raydka ahayd ee udhexaysay dowladdaa rayidka ah iyadoo dadki reerwaqooyigu sigitigiiba ay gudoodeen haddana waa laiska goos adeego waxayidi war somalinimadu iyo yuyinkaa laao saaxadda waxa madaxeyne kanday doladdii raydkaa aadadmn aadan cabdl cisman marnaba uma siinin fursad hogaamin ummaddii reerwqoyigi alkaa tagtay waxa ugu horreysay saaxadda u maxamed ibrahim agaal ku soo noqdo markii uu madaxeyne day cabdshiid shee cali shirmarke muddadaa koobnayd kadib nasiib daro waxay ummadda kiraysaa inuu ahaa madaxweyne wanaagsan intii yareydu madaxeyne ahaa laakiin nasiib daro waxa lagu diray magaalada laasaanood kijanary waxaa markaa xukunkii la wareegey 9madaxweyne siyaad barre oo markaa kuubka hogaaminayay qabsaday taariikhdayse ku dheeraan maayo oo bugaagtay ku qoran tahay laakiin wax la sheego oo muddadaa dhacday waxa ugu qiimo badneeduu sameeyey qoruddii af somalgadalaayoba waxaybilaabntaymarkuu culummadii laayey qoorta u wada xiiray markay diideen in aayadaha ilahay laga hor yimaado ragga iyo dumarka aanay sinayn waxaad og tihiin oo aan u sheegayaa dadka dagaal xun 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 oo lagu hoobtay baa lagu qaaday etoobiya laakiin lagu qarinayo feyl yarka duuladnimada markaa taagnaa oo qiiqisku qarin a aan aad looga fiirsan ka dib dowladdii siyaad barre waxay noqotay mid wiiqan oona wod lahayn aantabar lahayn siyaasadda soo hadhay waxay noqotay dil qabo iyo qac ka si waxaan og tihiin jabadii u horreysay ee soomaali la dagaalantay waxaa bilaabay sdf bayahad cabdulhi yusufbayhd d cri9oo lagu curiyey magaalada london waxaad aragtaa marar badan in dadku ay snm eedeeyaan hadafkii ahaa in somali national movementig ahaa iyagoo dafirsan diiddan taariikhda mugg ee miisanka leh ee somali jacaylka ahaa ee dadka ruraqooyiga ay wadeen mahana qaadin jabhadii cabdullahi yusuf eesdf dibba ha ku muteen dadkiisii gobolada dhexe ee gaar ahaan magaalada gaalkacyo oo dib badan u ka dhacay ma dafirno anagu taariikhda x waxa soo baxay taariikhdii dheerayd dheerayd ee halgankii snmta iyo dhibaatooyinkai dadka loo geystay ku noq noqon mayno anagu ma cabanayno anugu ma cawdo laakiin taariikh madow oo soomaali soo dhex martay bay ahayd muddadii halgankii ayaysan muodday iyo habdhaqankii dowladdii siyaadbare waxaan leeyahay oohinta iyo keylada iyo baroortu maka islaamnima walaalahay soomaaliya maka soomaali jacaylbaa mise waa diidmo ay diiddan yihiin jiritaanka ummaddan inay dowlad noqoto nin kasta oo ilaahay dartii ay walaaltinimadu ka tahay oo diin ka tahay anigu waa u cudur daaraya laakin qarracankani iyo oohintan iyo baroortani way ka weyn tahay inay bad iyo laga sheekeeyo iyo contract iyo maahan baroortu orgiga ka weyn ee waxa keleya ay ku sugan tahay amaan orhan karaa madaxweyne xasanow waa aniga qalankeyga ha shaqeeyo anigu aanku xukumo anigu aanku taliyo dhegahaaga aan noqdo indhahaaga aan noqdo adduunyada hala xidhiidhin mashruucaagu hay soo maro maba qarsan madaxweynaha soomaaliyae wuxuu yidhi wadooyin kalaa jiroo lasoo maro waxaan leeyahay ninkuu yidhi sinaan mayno maxamed ibrahim hadrayi wuxuu yidhi ninkuu yidhi sinaan mayno adna buri sarrayntiisa sidka waa wadaagtaane ma gaashanbatiisu e ma gaashan batiisu sinaan mayna ku dhaqaaqi mayso xasan sheikh maxamuud waa nin abgaala waa nin waca islaam dhulbuu leeyahay adallaiyo aadan yaabaan iyo johar iyo xamar intuu ka dego iyo gobollada dhexuu leeyahay awood buu u leeyay wuxuu doonayinuu ka fulayo in kastoo ay nimankii afka duubnaa ay ku haystaan tan iyo baddeeda iyo dhulkeeda raggii lahaabaa haystaa hazrawi mar kale wuxuu yidhi raganimada sooceeda adigoo sagaal buuxshay halku seegay baa yaal tala taadun maaha madaxweyne xasano

ilahay waa xarrimay somalilandna waa qaran jiraa waaan leeyahay jirka naga yaryar war dulmi dooni mayno laakiin waxaa rag ugu liita ninka dantiisa iy qarankiisa iyo umaddiisa ku shubasha noqda ee isaga lasoo dhex maro waxaan ku soo gunaaradaya ninkaanahy wa garaaysne suldankayg wxyiri saaxiibo badan baan leeyahaydni صداع علي مدر سلطان عبد الله سلطان علي موسى وعيري صاحب بابا بان لا يحيي يعني. ضد بابا بان سكوحي لنا لكن ضد الخير كي لا يوصل نحمره